السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دور وناكسن هالكني وقرنو وحان ولا ليال المانت الصوب وغضي ونلتشو جا ولاشي النصر حسن إبراهيم او اه قبضاس آدك أدك دالا ير او مصيبة دي كان عظيم مقالة وقهرو اي كوي دي سبح دي عروتها وحينو نهي أمد السلام waxa ilaahay ina fariinay isu naxariisano isu damqano hoos isu fiirino waa dareemi kartaan xanuunka ay leedahay marka laga hadlayo ubad ilaahay ku siiyey oo haddana kaala maqlay hal cunug ayaynan awoodin in aynu ku qancano oo qalbideenna iyo qorsho niyadeennu ay ku samaato marka saddex ilmaan adigoo weliba qof aad iyo aad iyo aad u dayana ay ku dhaafaan waa dareemi kartaan xanuunka ilaa nasra waxay lahayd saddex caruura saddex gabdhood bay lahayd sida laynoo sheegay markii ay damacday in ay biyihii faraha badnaa ee guriga soo gelayay ay albaabkii damacday inay ka xirto ayay intay daaqadaha ka soo galeen saddexdeeda caruura iyadoo arkaysa la bixin qoftaas aadka u da-daya oo aad u jeedaan weye muuqaalkeedii nolosheeda siday egyihiin waxaa laga yaabaa beriya ka hor inay sidaan ka qurux badnayd laakiin maanta xaaladada siday tahay waad u jeedaan abaaya nasro waxaan ku leeyahay waa ku soo booday waa kula xanuunsanayaa waa dareemayaa meesha xaaladaad u marayso aabbaan ahay ubad baan dhalay ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu samir iyo iimaan kaa siiyo ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu beddel khayr qaba kugu beddelo waad yar tahay niyaddu yay kaa dhiman ha calool xumaan waa kula jirnaa waa kula joogaynaa waa kaa warhaynaynaa qof walba oo islaam ah oo halkaa naga daawaray waxaan ilaahay hortiis idinku weydiinaynaa inaad walaasheen ubadkeed uma soo celin karno aad u ducaysaan in ilaahay niyaddu u qaboojiyo wax allaalaya waxaad heli kartaan aad u soo dirtaan telefoonkeedu waa 2529781418 telefoon golisa haysataa qarnay ku sugantaa xawaaladaha qarda oo dhan waxbaa loogu soo diri karaa magaceeda xawaaladda looga yeerayaa magaceeda keliya fadlan ha lagu soo qoro lacagta magaceeda ha lagu soo qoro magaceedu waa nasr xasan ibraahim qarnay joogtaa qof walbo islaam wax sadaqaysanayo gabadhaas xawaaladaha waxa ugu soo diro gabadhaas aynu garab istaagno gabadhaas haddaynaanu wax kala tari karin nolosheenna aynu dib u dhisno aanu isku dayno inaynu garab istaagno oo wax ay ku qanacdo inay ehel leedahay walaal leedahay asxaab leedahay dad islaama leedahay aynu u qabanno walaasheen nasro xaaladaada ka waran waxaa ka warantaa walaal macaan adigoo arkay caruurta ku dhaafeen miya waa u jeeda caruurtaada markay biyo qaadanayeen biyaarkaygu waan fiicsaday kadib mermeer baanaa isu dhiganayay biyo walaaday soo galay waa dareemay anigii qooyo waan kacay caruurtii baan kulli waxa wadafay ta guriga saddex mitaba lagu gaaraboo ciyaalki la dabaashay haddaa la dabaashayna guryo markay isku dibeen ba biyihii albaaq naga soo galay albaaku lagu soo tuura kadib baan biyihii wada raacna ciyaalkiina anaa u jeeda oo anigana baddii u dareemay walaal waxay sheegtay ilaahay baa nayga badbaaday anigana tagay ilaahay baa buu mahadiskala daananna ka hela kaba kasta qoraalbu ku dhaca walaalayaal waxaan idinka dalbanayaa inaynu walaasheennu dadaalno inaynu walaasheed u soo jawaabno sida ugu dhaqsaa badan inaynu walaashee garab istaagno
soomaaliya waxaa laydu ku yaqaan dad dhexe ah, dad islaam ah, dad wanaagsan. Waxa maanta oo rabadaan ah gabadha yartaa ku dhacay, qof walba waxa weeyaan cibro inoo tahay, wada inoo tahay. Kudayasha laynaga raba inaynu la xanuunsanaa laynaga raba inaynu la xanuunsanaa laynaga raba ubadkeeda ma soceli karno, nafteena inaan meel ku ogeyn. ilaaha subxaana watacaala baynu baryaynaa. waxaa idinka rajaynayaa gabadhaasi waxay ku qanacday inay idinka hesho haddaad soomaali tihiin, haddaad soomaaliya joogtid. Numbarku waa local, cumar numbarkaydii walaalo meel ku qoraya. Numbarku waa local, haddaad qardha iyo aageeda joogtid. Numbarku waxa weeye 2599781488. 25290781488. haddaad soomaaliya joogtid walaalayaal, numbarkaas ayaad si halkeena lacag ugu soo diri kartaan. haddaad adduunka dacaladiisa joogtaan, waxaan idinka dalbayaa inaa xawaalada kugu dhow aan gabadhaa yartaa u tagtaan, aan gabadhaa yartaa soo garab istaagtaan. haddaa communities ugu dayi kartaan wadan wadan iyo degmo degmo. degaan degaan walaalayaal, waa idin baryayaa. ilaahay hortiisaan wax idinku weydiisanaynaa. gabadhaa yartaayo walaasheena oo murugada iyo tiraanyada intaas ay gaarsiisay oo maanta halkaa fadhida, gurigaa wax dhexyaala ma jira, aan fadhino waad ujeeddaa siduu yahay. wax dhexyaa hal joodari baa dhexyaa, dharna intaasay ka wadataa. qof walbo islaama, qof walba oo rixina, qof walba oo ehela, qof walba oo soomaaliya, waxaan ilaahay hortiisa idinku weydiisanaynaa inaad dhiibaysaan xaalada walaasheed nasra ku sugantaa maanta. nasra xasan ibraahim weye magaceedu, dadkii uu lifekii hore dhaafay ama markii hore telefoonka sheegayay, telefoonkeedu waa 2599781488. magaceedaa ku qoran nasra xasan ibraahim ayaa ku qoran. dadka adduunka dacaladiisa joogaan xawaaradaha ayaa rajaynaynaa inay wax kusoo marin doonaan. dadka wadan gudihiisa joogaana numbarkaas sahalka ayaa rajaynaynaa wax kusoo diri doonaan. numbarka rasmiga waa idinla wadaagi doonaa via facebook haddii aala karaan noqdo. waxaan idinka dalbayaa inaynu garabkeeda istaagno, inay dareento inay islaam tahay, inay soomaali tahay, inay dad macaan ka dhalatay, dad dhalo wanaagsan ka dhalatay. maanta sadaqadaynu la baxna iyadoo ramadaana meesha ina gaarsiin karta waad garan kartaa. waxaan anigu go'aansaday maanta wax kale ma tari karo. afrikaan la joogaa naftaydana meel kuma ogi, laakiin waxaan go'aansaday inaan intaan u imaado tuso xanuunka ay dareemeysa aabaarahay gabdhaha ka tegay ka dhintay. aniga curadeedu waa gabar. gabadh qiimaha ay leedahay garan kartaa. ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhi qofka uu gabar siiyo waa kumana sheegtaa. gabar baa u siiyey manfaca iyo wanaagay leedahay gabar, waa garan kartaa. naxariisteeda waa garan kartaa, dulqaadkeeda waa garan kartaa. walaalayaal, aan nasro garab istaagno, aan nasro u qareenno, aan nasro wax allaali wixii karaan keennaa aan la garab istaagno, oo walaasheen meesha ay fadhido maantay aan ka dulqaadno. intaasaan si xurmo iyo walaaltinimaa idinkaga codsanayaa. walaasheena waxaan leeyahay ilaahay wax kaaga rajaynaa badan khayr qaba. waa kula joognaa waddanka, waa kusoo xiriirinaynaa. ciddii kaloo akhbaartaada la soo weydiisana si toosa baan kugu soo xiriirin doonaa haddii aan la yidhahdo waa kaa warhaynaynaa. ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu qabriga kuu qaboojiyo abaayo, ilaahay qabriga diinta kuu dejiyo. ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu badan khayr qaba kusiiyo. waa yar tahay niyaddu iyo kaa dhiman, waad helaysaa intii in ka badan, intii in ka badan insha allah. ilaah subxaana watacaala ku weydiinaynaa niyad bay naga tahay, waa ka xumaanay, waa dareemaynaa, wayna dhibaysaa. maa inaan ku farxsan nahay xanuunkaaga walaal gacdo. ilaahay kuu booga dhayaan ku leeyahay dulqaada inta ka horeysa xaashaa lilah, wax walba inoo hagaagaya allah ku barakeeyo. walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan baa ugu soo jawaabtaan. waxaan si gooniya ula hadlayaa dadka wax haysta oo ama ganacsatada ama siyaasadda ku jira ama dadka kale oo waxa weeyaan political figureska ah. qof walboo heli kara hanti,
wax dheer isaga inuu walaasheedan hawsha iyadaa kala qayb qaataan. Rajeynna usoo mariya xawaaradaha uguna soo dira telefoonkan ah 25290781481. Allah idin sharfo waa xabiib faarax. Waxaan maantay nasiib u yeeshay inaan soo booqdo walaashay nasro xasan ibraahim. Sidoo kale waxaa inala jooga oo hadda guriga qolkay nagula sugan sayigeedii walaalkay cumar. Marka xaashaa lilahi baan leeyahay hawsha iyada halkaasay inuu ahaanaysa ilaahay idin barakeeyo. Waxaan idinka rajaynaynaa gurmad degdeg oon horay loo arag soomaalida dhexdeeda inu ka sameyna. Salaamu allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.